ما شاء الله هل كان كتابوني سنوان من لغاية الوفيشيال كان يغاب عقا عدتين برودكشن على مضى بواء كتابك هذي هاد بلما ستين يا أجيدي عقا عدت برودكشن أمان تكسب مغضي تكسب مغضي وقفي لك دماء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحابتك وحر جنالك عقا عدت برودكشن يو ولالك يارو رشك سي آر een maanta waxaan ku soconaa jazeera u soconaa vlog yar soo diyaarinna haduu ilaahay yiraado ay ku soo dhawoo janaalka cagaad burush maxalle ah ku dhawahay ay asxaabtu waxaan jiraa maanta aan soconaa jazeera ma sha Allah maalaalaha kale yalaab een vlogan halkaan ku bilaabo doonaa waxyaabo badan oo arki doontiin haduu ilaahay yiraado een haduu ilaahay yiraado meeshaas intaas si tagaan inta baawurkaas yaraayeen wax walba la qabanaayo inaan la socotayna rajeynaya meel walba taag taag walbana waana la soconaya haddu ilaahay raado aad oo ma city markaa wallof ay ma inta la socda aad ma tidhi warniyo waxa soconaa jasiiro in the building ma sha Allah waqtigan u dhamaaday laakiin wax yar 8 saac la maro 8 saac oo jasiiro la aadayo wadiga ma tan ayay ma asxaabta ma leedahay 8 saac jasiiro kaliila hada in salaama markaa insha Allah waxa socod doontiin haddu ilaahay raado meesha markaa tagno iyo waxyaaba kala soo kulano aad baad u ma city reaction ka said u win this boy inshaallah da subaxna sira bilaabir waa qofal mooto bujaa ciidii ku dib dhigtay ya qad laana jirto waay fiistay alaan een asxaabta marrabada in salaamina ilaahi yiraado meesha aad ku soconaa een waxa mootada ila saaran walaashay bilo bila khali bila ay soo dhaw jinalkayga maanta waxa ku cusubtahay waa markii koowaad oo aad soo muuqanaysid asxaabta kali loo macaalay asxaabta kali la boosoo dhawaanaya aga cad production ma sha Allah asxaabta saqaliga mar labaad aad ilaahay soo dhawaada aga cad production isma saxad doona ma sha Allah jinalkayga subscribe ku saara ayaa waxa shaashada hoos oo u yeelaa insha Allah een hadoo ma city markii ilaaha ay asxaabtu u dambeyn maxaleena milo asxaabtu maxaleena isma sahad wanaagsan asxaabtu ilaaha
ما شاء الله ان شاء الله باذن الله هذا ما سكين ان شاء الله اصحابك خالقه ال ال ما انت هذا معدينا وكا وكا وحكنا واي وانت لا سعدا جزيره وصلنا الحمد لله ان شاء الله وقت لقينا طبعا لا بدونا كان على البرودكشن بس ويلا ان شاء الله سو بندقو تالنتي سو خو سعدا ميلك و خو كمر وانا لا لا هذا ما سيد بركنا لا سعدا وقت لقينا قادرين على دنيانا ودوينك ما دام جان خلاص كيد باورك انا كدال جعل انا كفديست كدال معنا الله تلك بالا وحنا بين راحه عمرك بحنا بين صدق صدق والله صدق socod markaa waxyaabo badan aad ka doontiin aniga milo milo hayo milo ku adde milo hadal he way maana jisiro alhamdulillah kala ma soo sabnay ma sha Allah ilaahay oo nabad keenay hadartaa walu gudeedi ma aan gelin insha Allah biidillah waas la socod wanaagsan ee gudaha si gelinay asxaabteena qaaliga ah waan imaanay jisira joognaa oo jeetiin qaybta quruxda badneed ma sha Allah tabarakallah marka aad joogno hadii si socod wanaagsan asriyeen ايه واه ده ما شاء الله تبارك الله كيف كيفك
هل يلو هل معك لا هاي bila qali walaashin qali waay hada soo dhabeyo horro ko jira like share community aan hamiye kale leedahay hamiye kale leedahay in soo dhabeyo channel ka wax soo codsiiso cuntooyin waxa ay u badan inuu soo wada dadaa ilaado ramadaan uu yimid kali lab aadoo ma iska faa'iido xabna waxa sameeyna xogaa sawir iyo waxba ka galeena isku soo laabo doona wax loo wala galay doona waxa cunayna waa in tusena aad iyo aad baa ma sitin daa shaq loof kali lab xagarkay taagan soo xaq saaha suuri tag magaca saaha kaadarmaankeena khaaska soo dhow saaha ilo maaleed ma sha Allah sawirada iska qaado oo jeedin asxaabteeda sawirka qaado waa miga laga qaadayo waa kaadan qaliya waa maalinka ugu reesa soo muuqda channelka caga cad production waa kaas waxa la saaro daaw shuu cal caga cad hadda uu maato farxad oo uma ma sha Allah wan wan keyo laakin baarkan hawa laakin baarkan dadka ma soo dadka ma jecel waa taxadar naftada inta taxadar nafta walaalkaan ka taxadar ma sha Allah tii fiican qaadan doona haddii Ilaahay raado insha Allah insha Allah ayay wakay wakay aad baan ma hadii wallo calaay lawa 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 cali soo dhow haya asxaab maxalay kale ilaab bas ka raaxaysay jisiire ka sidoo kale wakay iska baashaala markaa nafta u raaxay mar walba aad baad ma sidii markaa nala socda markaa insha Allah ana fanaasiga inay isugaayo waqti dheer wa ay kan wasoo laabtay markale wa bilaw de fasaxiga hadle wax maqla buux ka imaana meel dheer dadka qaar ba isku furay leer ana waxaan saaray sax meel dheer dadal dheer kadib waxa ku dhacaya feer beer iyo jahwareer waabtana waxaanu bandeena sida turuq musigaana ana ku baraya soo qaado qalinaya buux kam kudahay wax walba na waxan ka arkaa meel dheer niga waxa muuqda deen mashallah sida uu jeedani waan waxyaabo badan oo soo socdaan dadka ilaado ilkaan yarka dad badan waxa ay dhayn waxa ay yahay ya komatiga farxadda maanta farxadii mar ama doonaa xitaa inoo dabaarsan ee warbiya dadayra oo dabaalna waa u jeedin dadkaas tirada badan ee joogan jasiir fiish oo ka gees kale ka gees waxa joogu damaashad maalinta ku dambeysay oo shacbaan maalinta jimca soona la soo dhaw aad baad ma sitiino ee la socda kaliya lab waa ka saayaran ka dabaalnaayo roska roska asxaab maxalada mashallah aad baad ma sidin asha aniga socodina asxaabta ala socodna waa kuwa sa dadaal ay ku joogan wal iska baashaalo waa maanta waxa waa maana jibi fiican la qaadano waa hadii codkayga aan maqli waasaane naga raal ahaado mikrofoon ma wato waa xeebti biyaheeda oo hadda soo gaaray nala socod markaa soo dhow aga cad barbarsan laga daawana ayay kali la maxale mashallah asxaabta magacaaga u sheeg mashallah filkaane halkaan aan ku arkay asxaab meeshaan aan soo qornay aadoo asxaabo mustafa oo meeshaansa anaga kabi ay iga qoyay u jeedin kabi ka u baabula watay biya iga qoyay aadoo mustafa kali la kali aga cad barbarsan ee waxaan rabaa inaan wala saaxa arsoor qaado oo saaxa soo qaado
inta waad daashay ya waxaan aniga milqaali wax badan codkii loo maqashay laakiin maanta muuqay arigeed arag waan ka milqaali official hadda ku xirintaa ah waxaan ay kartaa saayga invent wajigeedana waa arkay ah ma sha Allah waa arkay ugu dishay laakiin ana hadda guduuda iga jeedin milqaali raashikeedo waa invent soo baxo marka hada maskii kaliya laa